ciidamadan ayaa waxay qayb ka noqonayaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan kubooda ka howlgalaya jiinka wabiga Shabeelle waxaana lagu soo bandhigay tuulada Nuukay oo ka mid ah tuulooyinka ku simada magaalada tan Jowhar qaar ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan howlgalada lagu safeynayo kooxda arxanka daran ee qabaarita anoo ah talihii guud ee ciidamada dib u xoreynta wabiga Shabeelle حنفي شيخ إسحاق كولمية وحنقو آن إسلاق هاداني إن آن هولغالكاس إن عكا نقونو أو آن كوبيرنو سيدي سلطان كاينة يو بخور كاينة ينبادونا دا قيبوه دا كلا دوغن وآن إسلاق غاراني دادال دير كدب وحنو هيرجشي إن عكا نقونو حورينتا جينك هويغ شابيلا عبدي أحمد إفراهيم أوان دولاها إذا مدا دبو حورينتا جينك شابيلا waxaan diyaar u nahay in aan la dagaalno nimanka loo yaqaan argagixisada al shabaab waxaan diyaar u nahay in aan dalkeena dadkeena diinteena aan difaacno nimankan nabad diida ah waxay diyaar u yihiin in ay wadankeena ama dalkeena in ay ku takhrifulaan laakiin midas mid aan qaadan doono ma aha qaar ka mid ah hodayaasha dhaqanka ee ciidamadan soo abaabushay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay dib u xoreynta deegaanadooda madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka wuxuu u ilaamiyay dagaal oo laaga hortagayo al shabaab hiiraan ay ka socdaan Shabeellada Dhexe ay ka socdaan jihubiye ka bilaabaneysa dalkayna in xoreysano ayaan diyaar u nahay armeela qaadateen dalkayna in xoreysano aan diyaar u nahay insha Allahu ta'ala waxa iclaami madaxweynaha federaalka mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa iclaami waxa ku xigi madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa iclaami iyo macal ku xigoonadooda waxaan diyaar u nahay sidan u joogna inta insha Allahu ta'ala إن المعرفة دل كان حرن ماذا أو معرفة دي وإله ما دين إني كسعته أنا جو أه جرير وينه أنا جو أه شيلو لحد أدي وشيلو وحنا كباقي ناي إذا كان ماشان جوجو وحي وجوجان تبحرين تهوي جينكا أي ماشان وجوجان وحنا ربنا تاكلين وحنا ربنا هوب إنسانت وحنا كباقي ناي إن جرب لجرب خبط إذا كان إذا ما داينا أو كذا شيء إذا جوجو إل سلدنا ذا لحد شيلو وحي ديار ويهين إني حريستان جيون وبي لغي سوى بلا بلع إلا سبع جسير وحا عدو كو دولي ودن كاينا أما قبل كاينا أما دقان كجيون وبي شباب وحانكو قصبنا إنا اسك حرينا وانكو تقرف شي دورر بدنا إلا قد شي دورر بدنا كل انتي هل يين بدنا نغمغن ننت ماشي عن فرديسو نمو أذيركيس أن لبرينين أما أبكوكيس أن لبرينين ما جوغو نمان يهو بهاش وارد لما تي سومالي يوتنن ميل والباي كون نوشاي عد أي سن أي لما كاس أي لما ديد كأ أي دات كقبين مالها وار نمان يهو وحاديا ليسين إلهي أن كعب سنو هيريادان قميسيقا شعبيقا كعيكرا أن كعينو وار إنان إسكا كعينا ديار مؤنهاي وار إنان إسكا كعينا ديار مؤنهاي war gabar yey naga hirnaa iska dhicino nin walbo deegaankiisa ah xoreesto xurnimadiyan diyaar u nahay dadkeenii dhalinyartayni waa kuwaas wixii naga maqan oo banaanka jirna waa soo wada galayaan waa iimaanayaan haduu Alla raali ka noqdo dawladda cadaalad ah sameysa kaliye Sultan Slow Ciise iyo Boqor Ismaan Dhuugo oo ah odayaasha dhaqanka ee ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan la iska dulqaado maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Ina maana loola gabada diinteeda haqa in uu gabadid ma aha haqa in banaanka loo soo dahayra al rabaa oo la iska dhiciyo. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-baadil inna al-baadila kana zawuqan. Rasuulka kan Cali sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. فما لم يستطع فبقلبه فما لم يستطع فبلسانه صدق راس هذا الشيء لكن وانت وحي تاغتا مربن عنق فبقلبه مربن لسانه مربن فليغير بيده قعنتن كزولينين سراكيشه وحن فرا او بلا لخد شيل
oo sargaal xaniif ugu horeeyo inay geerida gibilka gishtaan ka xoreeyaan diinku hubi oo iska xoreeyaan macna nabad diidka shabaab ah shiidlan hadda waxay diyaar u tahay in heeriyada iska qaaday culayska iska qaaday dagaalkii madaxweyne xasan sheekh cilaamiyay nin walba gobolkiisa xoreysta li rashiidlan inay gobolkeeda xoreysato diyaar ay u tahay masku raacna mas laablaaba naga jira waxaan rabnaa culayska nasaare inaan iska dul qaadno waxaan u sheegaynaa madaxweyne hir shabeelle cali cabdullaahi xuseen adaa cilaamiyay waxaad joogtay maanta masaajidka cali guduud annagana maanta waxaan rabnaa inaan tagno balcad ka soo bilaabatay ilaa ima hadday maanta degaan shiidla waay waxaan rabnaa inaan culayska saaran inaan annaga qaadno waa sidau suldaankay u sheegay cali guduuda ku wareertay aku wareerin balcad ilaa ima hadday shiidla xoreyeyse adna nagu soo raac muddooyinkii ayna soo dhaafnay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan shabeellada dhexe waxaa ka socday abaabul ciidan oo ka dhan ah kooxda qabaariita oo xilligan laga ciribtirayo deegaano badan oo ka tirsan gobolkan shabeellada dhexe